kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo xalay kulan xasaasi ah fil Soomaaliya kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiis lafta gareen, haddaba maxaa natiijada oo ka soo baxay kulanka labada mas'uul? Masaxba in lafta gareen lagu amray in uu bilaabo qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warbixino iyo xogo aan kulankaas ka helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Kashifaad ku timid Muddo Kororsi dadban oo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda hadda jirta, imise sano ayay ugu dareen wararkii ugu dambeeyey ee qasaaraha ka dhashay weeraro qaraxya oo mataanaha oo ka dhacay Hirshabeelle. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo mucaaradka kaga adkaatay shirki garowe iyo madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday inuu faragelin ku sameeyey qodobadii la rabay in dowladda Soomaaliya lagu weeraro shirki garowe Al-Shabaab oo joojisay shir ganacsatada Soomaaliyeed ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho iyo General Xuud oo warar ku qaaday Cali Guudlaawe dalbadeena arrin cusub. Qodobadaas aan ku faafayn doonaa barnaamijkeena insha Allah waana subax Isniina 4ta bisha 1aad ee Janaayo sanadka 2022. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midan ku soo gudbinayno dhammaan badhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantiin inaad taasna la faantaan ee fadlan la faafiyo wararkan oo gaarsiiyay saaxiibadiina adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Shalayto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo laabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiis Xasan Maxamed lafta gareen oo ku maqnaa dalka Turkiga halkaas oo uu arrimo caafimaad u joogay. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax kala duwan oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lafta gareen ku soo dhaweeyay. Cabdiraxiis Xasan Maxamed lafta gareen oo isbahaysi siyaasadeed oo weyn la ah madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho uu kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana ku casuumay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiis lafta gareen oo Muqdisho soo gaaray. Ilo ku dhowdhow ayaa waxa ay sheegeen in xalay kulankii dhexmaray Cabdiraxiis lafta gareen iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ugu wada hadleen arrimaha xasaasiga ah, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sidoo kale arrimaha cakiran ee doorashooyinka dalka. Wadahadallada ee xalay dhacay ayaa waxa ay noqonayaan kuwo bilow ah madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu ku soo biiro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo maanta la filayo in uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in diiradda lagu saari doono arrimo u badan doorashooyinka iyo sidii loo qaban lahay doorashada aqalka sare. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay u badan tahay in uu ku amri doono madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug in ay bilaabaan doorashada aqalka sare oo aan loo joojin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dhawaaqa mucaaradka ka soo yeeraya. Labada maamul ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya, waxaana madaxweynayaasha ka arrimaya gacan weyn ku lahaa imaanshiyahooda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qaybihii hore ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Markana kashifaad ayaa ku timid kordhin dadban oo Muddo Kororsi ah oo ay sameysteen golaha shacabka, sidoo kalena ay u sameeyeen dowladda madaxweyne Farmaajo uu hoggaamiyo. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha aqalka sare oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya isku ah ayaa muddo xilowdkoodu waxa uu ku ekaa 27-kii bisha Diseembar aynu ka soo gudubnay. Hase ahaatee, markii la filayay in la kala diro oo baarlamaanku uu kala tago, ayaa waxaa la sheegay in baarlamaanku uu sii shaqayn doono isla markaana waajibaadkooda uu sii gudan doono. Sida laga dheehan karo aqoonsiyada xildhibaanada golaha shacabka, waxaa goluhu gudoonkiisu uu go'aamiyey in muddo kordhin hal sano ah loo sameeyo golaha shacabka, taas oo ku eg 13-ka bisha Diseembar sanadkan cusub ee bilowday ee 2022. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa muddo kororsiga ay sameysteen gaar ahaan golaha shacabka waxa uu la macno yahay in madaxweynaha dalkana muddo hal sano ah lagu daray isaga iyo xukuumadda hoggaamiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Si kastaba ha ahaatee, xaalka siyaasadda Soomaaliya ayaa wajju cusub gelaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen
Xuseen Roble ay ku adkaysanayaan in dalka waqtiga ugu dhow uguna haboon ay ka dhici doonto doorasho la isla ogol yahay oo dadka oo dhan ay ku wada qancin doonaan. Halkaas aad wali naga daawanaysan waa Janalka Warqaa TV. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qaybihiisa dhexe ayaan isla soo gaarnay. Markana Hirshabeelle. Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in laba qarax oo xoogan oo mataana ay ka dhaceen magaaladaasi, kuwaas oo waxyeelo u geystay dad rayda dhimasho iyo dhaawacna isugu jira. Labadan qarax ayaa la sheegay in ay ka dhaceen bar control oo ku taala dhinaca galbeed ee magaalada Balcad, iyadoo ay ku dhinteen laba ruux halka in ku dhow 10 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Wararku waxa ay sheegayaan in qaraxa hore ay ku dhinteen laba wiil oo ka ag dhowaa barta control, balse dad badan oo isugu jira ciidamo iyo dad rayida oo tagay goobta ayaa waxa haleelay qarax kale oo goobta lagu sii diyaariyay. Qaraxyadan ayaa u muuqda kuwa goobta lagu sii diyaariyay si ay u geystaan khasaare xoog leh. Ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Balcad ee la xiriira qaraxan. Hase ahaatee, waxa wararku ay sheegayaan in uu socdo dadaallo lagu doonayo in lagu gargaaro dadka dhaawacyada ay soo gaareen ee markaasi qaraxyadaasi ku dhaawacmay. Xaaladda guud ee magaalada Balcad ayaa la sheegayaa in ay haatan saaka degan tahay, iyada oo ciidamo ka socda maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi gaareen. Weli wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa la socotaan. Markana aanu shirkii garow kusoo gabagababay arrimo kusoo kordhay aan fiirino. Magaalada Garoow waxaa shalay lagu soo afjaray shirkii muddada yar ka socday halkaas, oo ay ka qayb galeen markaasi madax kala duwan Macad Heritage uu soo qaban qaabiyay. Ila madax bannaan oo la hadla Warqaa TV ayaa sheegaya in madaxdii shirka ka qayb gashay ee mas-uulka ka ahaa dowladda dhexe ay ka biyadiideen gabi ahaanba in warmurtiyeedka shirka lagu diro in shir ay isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si looga arrinsado khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabo kale. Arrintaasi waxa ay sababtay in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu si cod dheer ah ugu baaqo in la isugu yimaado mar kale shir weyne looga arrinsanayo waxyaabaha jira, isla markaana lagu xalinayo khilaafka jira. Waxyaabaha la isku soo hadal qaaday balse dowladda ay ka biyadiiday waxaa ka mid ah in wax laga bedelo guddiyada doorashooyinka, xulista xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliland, deegaan doorashooyinka, iyo arrinka gobolka Gedo. Walow la warinayo in dowladda dhexe iyo Jubbaland ay isku raaceen in qaab farsamo ah loo xaliyo arrinka gobolkaasi. Inkastoo wakiilada caalamka ee ka qayb galay shirkaas Somali Partnership ee Muqdisho ka dhacay sanadkii tagay ay ku baaqeen in si is-ogol ah lagu dhameeyo wax walba oo jira lagana arrinsado xal u helidda arrimaha doorashooyinka, haddana waxaad moodaa in dowladda dhexe ay ku adkaysanayso go'aanadii ay hore u gaartay. Weli lagama heshiinin, mana lagu wada qanacsana guddiga doorashooyinka ay dowladdu magacaawday sida ay mucaaradku qabaan. Waxa ayna mid uga musharaxiinta xilka madaxweynaha ay ku baaqeen in wax ka beddel lagu sameeyo arrimaha la xiriira guddiga doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka weli waxay u muuqdaan kuwa cakiran, dowladda mowqifkeedana weli way ku adkaysanaysaa, halka mucaaradka iyaguna ay mowqifkooda ku adkaysanayaan, taasoo ka dhigaysa in weli aan la isku soo dhowaan. Qaybihii dambe ee wararkana ayaan isla soo gaarnay. Ila waradii lagu kalsoon yahay oo ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa u sheegay Warqaa TV in laga joojiyay shir magaalada Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen ganacsatada, kuwaas oo damacsanaa inay soo dhaweeyaan kala diristii rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Shirkan ayaa 29-kii bishii hadda dhammaatay December la damacsanaa in lagu qabto hoteelka Saytuun ee suuqa Bakaaraha, waxaana sidoo kale la diiday in inta badan hoteelada Muqdisho ay martigeliyaan. Si rasmi ah looma oga sababta Al-Shabaab ay u diideen ganacsatada Muqdisho inay taageeraan kala diristii rugta ganacsiga Soomaaliyeed, hase ahaatee waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay si weyn u taageersanaayeen rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya 18-kii bishan la kala diray. Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay inaysan doonaynin in uu markaasi dhaqan galo amarka dowladda, iyada oo isku aragta in ay awood ku leedahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya deganada ka arrimiso. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in rugta ganacsiga la kala diray isla markaana ujeedkeedu uu yahay in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo khilaaf u hareeyay. Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa hore u xiray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan rugta ganacsiga gobolka Banaadir, kuwaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay magacaabistooda iyo soo xulistoodaba ay ku lug lahaayeen.
ugu dambeeyteen balad weynaha hadii aanu fiirno general abukar haaji warsame xuud oo hoggaamiya jabhada ka soo horjeeda maamulka cusub ee hirshabeelle ayaa markala warar xoogan ku qaaday madaxweynaha cusub ee maamulkaasi cali guudlaaw xuseen oo uu ku tilmaamay shakhsi la soo dirsaday general xuud ayaa sheegay in cali guudlaaw uu soo dirtay madaxweyne farmaajo isla markaana uusan ahayn shakhsi qiimo ku leh hannaankii kala duwanaa ee kuraasta hirshabeelle loo soo xulay cali guudlaaw waa cunug uu soo dirsaday farmaajo oo nin qiimo leh ma aha waxaa arrinta hirshabeelle kala hadlayaa dowladda federaalka oo asaga keensatay ayuu yiri general xuud oo waraysi ku bixiyey dowladka beledweyne sidoo kale waxa uu madaxweyne cali guudlaaw ku sufeeyey sida uu sheegay qof aan siyaasadda wax badan ka ogeyn waxa uu xusay in uu ku gacansayray dalab uga yimid dowladda oo ahaa in uu tago magaalada muqdisho si xal looga gaaro tabashooyinkiisa kaasi oo uu u bandhigay wasiirka arrimaha gudaha oo dhowaan ee beledweyne tegey waxa kale oo si cad u sheegay in uusan marnaba ogolaanaynin in uu u safro muqdisho si uu la kulmo madaxweynaha iyo madaxda dalka balse waxa uu goobtiisa ku sugayaa madaxda ugu sarreysa inay la kulmaan xuud ayaa ugu dambeyntii carabka ku adkeeyey in xiisadda hirshabeelle uusan wadahadal kala geli doonin qof kasta ilaa iyo inta madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya ay iyagu u yimaadaan oo ay arrinkan xalliyaan intaasi aan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya tan iyo kulantidana dambe saaxiibayaal nabadgelyo